وفدين وانا وسو غامي اي مدوينه يحرى ما ملك خيمن هيب محمد عبد الله ادان تيعي وانا هي سفر دولك جيكا كو اما بهن بلدك غالك اي حرونته غوبلك مدو يول بايو هديرين بلدك عاد اي حرونته بارلمانك دولت بلدك غلمدو وفدين يول بمركيس هديري بلدك عاد سمي هان دو اي خلباني وزيرو كترسن دولت بلدك غلمدو يي سدو كلا قيبو شل دون اي بلشده كان اولان بلدك عاد waa ku dib waliba goobta warbaahinta kala dalay gudoomiyaha degmada Cadaada Abdullahi Abdirahmaan Hussein Tootole waxa sharaf weyn ah maanta inaan halka ku soo dhaweeyno madaxweynaha hore ee dowladda xamaray xaaf mana kimaro maglaas dowladda xamaray xaaf mana tiray mana Abdirahmaan aan wada ogsoonahay deegaankaan ee ahayn dad wax badan oo dhaba iyo wax badan oo waqtiga gaaray wax badan dhabana ka soo maray sida wada ogsoonahay madaxweynaha muddo badan wuxuu noo maqnaa dalxiis insha allah maanta deegaankiisa ayuu dib u soo laabtay madaxweyne iyo madaxweyne kuxigeen aad baad u mahadsantihiin waa soo dhaweyneyna gacan fura baarad ku soo dhaweyneyna waa mahadsantihiin wax walba aasaas badan yihiin aasaaski walba muxaasab ka tagteen subag buu dhalay mar hadduu subag dhalay amaal baa leedihiin balsoogida walaalo maad leedihiin galgacayo baad leedihiin waxaan intaa ku barbaraya waxaad ka degteen gaalkaayo waa sii fiican inaad hawala tagtaan inaad hawala tagtaan inaad xalaala tagtaan inaad balanbal tagtaan inaad bul tagtaan inaad soo martaan intaba soo martaan naga soo gashar waa dhaca dasuurad waliba yen warbaahinta la hadalayna wasiirada dawladda wasaaradda arrimaha gudaha iyo reedan hilowga dawladda gudaha galmudug Umar Maxamed Diiriye Umar Guuray sidoo kale wasiirka dasuurka dawladda gudaha galmudug Maxamed Cabdi Olaad iyo gabadhii waliba goobta warbaahinta kala hadalay soo markaasay tin aan mahadnaqay bulshada dhawaaytay madwiinaga raximani ee Maxamed Abdullah Aadan Tiice mahadaban Allah u fadhnaa sayidka kaaya keeray maanta adan soo barwaaqaysanayaan oo caafimaad qaba warna ah baaba saalay sunnaatay tan labaad waxaan rabaa in aan dadka ku booriyo waxa ugu weyn oo runtii nooc ahaa garab waxay ducada ku haysaan ducadii sakarad waxaan waxaan arkaa qurux iyo maaragtay heybad iyo horumar iyo magaaladii oo dhisantay iyo maaragtay barwaaqo badanaa qeybaha uga siyaadiyo waxaan idin leeyahay ogaadataas waxay u baahan tahay siyaasad fadhida kama istaagayso waxaan iskama istaagi karaan waxa u baahan siyaasad fadhida aan ku dadaalno in siyaasad fadhida aan galno insha allah wixii warana kulla waran laga suga aniga adinkana waran iyo siin doontaan waxaa wa kala maqnaynayo marka waa sheekaysan doonaa caawa abdullahi cabdi xasan awowe warbaahinta qaranka soomaaliyeed cadaado